qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Burco ayaa shir jiraayid ku qabtay magaalada Burco, kuwaasoo ku soo dhoweynayay barasaabka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u magacaabay magaalada Burco Mudane Xamse Maxamed Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaanu kuugu dacaynaynaa xilkaa lagu magacaabay ee lagu eegmaday inaad Burco Ilaahay kugu guuleeyo oo aad adeer ka dhigo. Waxaan leenahay gobolkii aad markii hore qabatay ammaan fara badan baad ku lahayd, kanna Ilaahay waa kuu fududayn doonaa. Waxaad noqon doontaa insha allahu kii gobolka Gebileba waa lagugu ammaanaya, kanna lagugu ammaano isku soo dhoweeya gobolka dhisa. Soo dhoweynaynaa bara saabka Xamse Maxamed Cabdi ee mar labaad loo egmaday inuu bara saab ka noqdo Burco. Waa dalkaagii hooyo, waa kugu soo dhoweynaynaa. Sheekh baanu kaaga hor imanaynaa sabsida insha allahu, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Beelaha walaalaha dareere weyniya ceelaf weyn isku dilaya ee ummaddoo dhammi baaqa nabadgelyo u dirtay, waxaanu leenahay waar ummadda maqla oo yaaninkaar idinku dhicina habar lamaan oon isaqli dhaamin, ha noqonine kala samra. Ummadda maqla, isdaaya, aakhirada intii hore dhimatay isku seegtay, intiina dambe si nabadgelya. Halkan anoo Maxamed Ismaaciila waxaan salaan aad qiimo badan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaan salaan saaraan ta qiimaha ugu badan leh ayaan u diraynaa. Madaxweyne, tanu waa xaweeya Burco, halkay ka dhalatay Soomaaliland, waa taad u soo halgantay, waa taad magaranaysa buuraha u gashay. Madaxweyne, hiil iyo hoob waanu kula agtaagannahay. Madaxweyne, waa xaweeya wad hambalyo hambalyo hambalyo, waa xaweeya madaxweyne, si wacan baad u wadaa. Howlaha bariga ka jira dadka islaynaya ee walaalaha ah ee Ilaahay isu geeyey sida xun ee foosh xun lehe ay isu dilayaan iyagoo habar lamaana oo wada dhashay oo abti iyo inaabti iyo seedi miiran iswa oo wadayaal oo deegaanka wadale, waxaanu leenahay dib isu eega, dib isu eega. Cadowgiinna hareerihi wuu idinka eegayaa, sidaa tihiin waa la ogyahay. Mudaraa nagu haysaan haddaanu nahay Soomaaliland, odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo maamulkeeda iyo madaxweynaheeda magaxumaa ku haysaan. Waxaan soo dhoweynaynaa oo aanu laab furan iyo qalbi furan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyahayga cusub ee nala soo magacaabay Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo guddoomiyihii Gabeelle markii hore ahaa. Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow, qalbi furan iyo gacmo furan. Anuu ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu soo dhoweynaynaa bara saabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ah nin hawlkar ah